maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maantay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku toogatay 18 qof oo dhawaan lagu xukumay dil kadib markii lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab isla markaana ay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii maxkamaddu ay raggaana ku xukuntay dilka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side iyo dambiyada culus ee maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Shire Maxamed, ayaa warbaahinta u akhriyay sida uu dhacay xukunkaasi dilka ah ee lagu fuliyay 18 ragga ee ka tirsan Al-Shabaab. بسم الله الرحمن الرحيم أنتو أي تاريخ تطهي تضبي اللباتن كي بشي لحال لباكن يكو يلباتن أنا قو أهجدوميها محكبات دعيدة مدى غلب كسيدا يدن بيضا علوس وكيل نوغا وسارة عدالة وكيل سيداد إيا طبان كي حكوماني ولغو حكومي دلك توغشادا وحسي وناكسان أي يود عضي دلكينا ويلغو فليي hawshuna si wanaagsan bay u socotaa maasha Allah baanu leenahay kuwii ummada islaamka iyo ummada Soomaaliyeed iyo ummada reer Puntland iyo dhamaan Soomaaliya dhibi jiray waxa weeye xaqiiba la waafajiyay waana la laayay maasha Allah baanu leenahay asalaam taliyaha qaybta booliska gobolka mudug ee Puntland Muumin Cabdi Shire iyo taliyaha ciidamada daraawishta gobolada mudug iyo Cayn Gaashaanla Sare Sharmaka Sheikh Doro goobjoog ka ahaa goobta toogashadaasi ayaa waxay sheegeen in raggani ay ahaayeen kuwa dhibaato ku hayay bulshada Gaalkacyo isla markaana aysan aqbalin in falal amni darro ah iyo dilal ay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim maanta waa taariikhdu tahay 22ka Juun waxaa la fuliyay 18kii xukuumane oo ahaa khawaarijkii banaysanaysay dadka dhigooda sida arxandanada u leeyneysay ayaga dhumashay wax ku dilayeen laakiin dawladdu waxay u dishay si bareer ah nimanka dhumashada wax ku dilaa. Waxaan oran lahayn dadka shacabka reer Puntland gaar ahaan gobolka mudug waa tuug dhumanaya war hooy baa ku filan hadda kadib ha ka baqina waayo ciistaas arxandanada dadka u dishay tuugnimada ku dilaysa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxa Ilaahay mahadii ah maanta halkan inay ka dhacday qisaas saastaas oo ay 18kii xukuumane 18kii xukuumane ee ku xukunaa dilka toogashada oo prosesskoodu muddo uu soo socday maxkamadihiina u dhamaadeen inaannu wakiil uga noqonay dawladda Puntland oo madaxweynuhu uga horeeyo maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacabweynihii ay dhibta u geysteen iyo ciidamada dawladda Puntland qaybahooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay. Waxaan u mahadcelinaynaa si weyn ugu mahadcelinaynaa ciidankii ajirka shaqaystay oo camalka khayrka badan qabtay oo wakiilka rasmiga naga noqday oo gacan barakaysan oo sidii loo talagalay shaqada u qabtay. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku fakara ummadan dhiiggeeda inuu daadiyo waxa u dambeysa sidaas oo kale mana waabanayno. Sidii hore yaa wax la moodin yaan la degdegin. Waxaan ognahay dad badan oo waaweyn oo odayaal ah oo ganacsato leh oo cid kasta leh oo howlahaas ku lug leh ama ka soo shaqayn jiray cid aanu deynaynaa ma jidho. Waxaan wax ku dilaynaa sharci iyo si dadban labadaba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinaynaa ciidamada kala duwan ee qaybaha ee kala ah kuwaas oo xilsaaraa fulinta amarka hawsha tan qaybta koowaad ee ciidanka daraawiishta qaybta lixdabaad ee ciidanka daraawiishta qaybta booliiska gobolka mudug iyo qaybta asluubta gobolka mudug si weyn bay shaqadooda uga soo baxeen. Waxaan u rajaynaa Ilaahay inuu wax khayr siiyo iyagii saraakiisha xukumaysa iyo askarta dableyda caruurtooda iyo xaasaskooda. Si lamida Gaalkacyo waxaa magaalada Garowe maanta lagu toogtay 2 rag halka Qardhara lagu toogtay 1 ruux.